sida dhaqso loogu noqdo nooca ragga ay dumarku ka helaan. waxaan hubaa inaad ugu yaraan mar uun aragtay wiil gabadh aad ugu fiicnaa, dhib u diidi jiray, koolkoolin jiray, waxay ka dalbatana u yeeli jiray, oo haddana gabadhii uu saa u ahaa cidla kaga dhaqaaqday kana doorbiday mid aanay waxaasoo kalgacayl ah ka helin. maxaa sababay in wiilkaa kalgacaylka iyo xubbiga meedhan ahaa uu guul darraysto, kan aan waxba danaynayna uu guulaysto? sababtu waxay tahay dumarka ayaa u samaysan inay jeclaadaan nimanka baahida yar, dareen ahaan xooggan, aadkana iskugu kalsoon. warka fiican ee aan ku hayaa wuxuu yahay inay jiraan waxyaabaad si dhaqsaa u samayn karto si aad u noqoto ninka ay dumarku aadka uga helaan. 7 tallaabo oo aad si dhaqsaa ugu noqon karto nooca ragga ay dumarku ka daba dhacaan. 1. ha dhoolla caddayn, madaxana ha ruxin markaad dhegaysanayso. wiilasha qaar ayaa waxay wejigooda ka muujiyaan dhoolla caddayn markay gabadh dhegaysanayaan. wiilasha noocan ahna gabdhuhu kama helaan. cilmi baadhis ayaa caddaysay in ragga badanaa dhoolla caddeeya ay u muuqdaan qaar soo jiidashadoodu hoosayso marka la barbar dhigo kuwa aan dhoolla caddayn. sababtuna waxay tahay ninka in yar dhoolla caddeeya wuxuu u muuqanayaa nin taf ah oo adag. 2. wax yar hadal. ragga ay dumarku ka helaan wax badan ma hadlaan, waxay yaqaanaan sida loo isticmaalo ereyada ugu kooban ee ay naftooda ku sharaxi karaan. markaad wax yar hadasho waxaad noqonaysaa qof uu qofku ku wareero dareennadiisa oo ay madaxnimadu ku yar tahay, waxaana intaaba ka sii muhiimsan waxaad u muuqanaysaa mid baahi yar. 3. isku kalsoonow. ka takhallus khajilaadda badan, ka takhallus warwarka oo noqo mid isku kalsoon. u hadal si kalsooni leh oo u soco si kalsooni leh. ficil kastood qaadaana ha ka turjuma kalsoonidaada. kalsoonida naftu waxay ninka ka dhigtaa mid ay dumarku ka daba dhacaan. 4. aad ha u farxin. ma garanaysaa dareenka farxadeed ee ay carruurtu dareemaan marka loo soo iibiyo boombalada ama caruusadda ay ku ciyaaraan? dareenka farxadeed ee ay tahay inaad ka fogaataa waa kaa. markaad soo bandhigto dareen aad u yar waxaad noqonaysaa qof wax badan u qarsoon yihiin. tanna waxay gabadha u diraysaa fariin ah inaanad ahayn nin si fudud lagu heli karo oo aad uga qiimo badan tahay ragga kale. 5. nin adag noqo. inaad nin adag noqotaa waa mid ka mid ah waxyaabaha daruuriga ah ee aad ku noqonayso ninka ay dumarku ka helaan. inaad nin adag noqoto macnaheedu ma aha inaad murqo waaweyn yeelato, balse waa inaad noqoto mid muuqaal ahaan iyo dareen ahaanba adag. mar kasta ha ka caban noloshaada, ha iska dhigin qof daciif, hana iska dhigin mid u muuqda inay noloshu aad ugu adag tahay. 6. wax muhiimad ah ha siin fikradda dadka kale. tan macnaheedu ma aha inaad xumayso ama ku xadgudubto dadka kale xuquuqdooda, balse macnaheedu waa inaad samayso wax kasta oo aad rabto adigoon ka baqanin cambaaraynta dadka kale. 7. mayadhe. ha ku raacin gabadha wax kasta. khilaaf marka aad aaminsan tahay inaad saxsan tahay. mayadhe adigoon wax sharaxaada bixinayn markaanad jeclaysan inaad wax samayso. u istaag waxaad xaq u leedahay, warkaaguna ha caddaado markaad wax weydiinayso. wakhtiga ay tahay inaad isticmaasho farsamooyinkan. sida laga yaabo inaad horeba ka qiyaastay inaad qof kasta sidaa ula dhaqantaa waxay kaa dhigi kartaa mid asxaabtiisu aad u yar tahay. sidaa daraaddeed waxa ugu fiican ee aad samayn kartaa waa inaad barato wakhtiga ku habboon ee ay tahay inaad isticmaasho farsamooyinkan. waxaan aad u rajaynayaa in muuqaalkani ku caawin doono. fadlan nagu soo bir oo sabscribe dheh, notificationkana furo, lana wadaag asxaabtaada. mahadsanid.